magacaydu waxa weey maxamuud waxaan ka mid ahay gudiga waxaan u maleynayaa bishii 12aad aan soo dhaafayne suuqii baan laga dumiyay dawladdana markaa heshiis baan ku aheen ayaantaan dad waxaan u maleynayaa 5 bilood baa ka soo wareegtay maalo horobay anagoona la tashanin oo waxbana noo sheegin ay qolo soo direen suuqii baa hadana calaamada ayaa la calaamadeey suuq markii hore waxaan ku heshiinay in maartay qodo 7 mitir la bixiyo haddana waxaad moodaa in intii ka dheeri ah ay calaamadeen calaamooyinkana way muuqdaan oo banaanka ay yelaan marka taa anaga raali kuma nihin waxaan rabnaa hadii wax la duminaayo dadka ayna aad bay u dhibaateysan yihiin waqti kulul baan soo marnay abaara ayaan joognaa dadkii meeshan hadii laga raro waa in meel la dejiyo ilaa qofkan meeshan uu degay wuxuu ka raasanayay maaragtay nolol maalmeedkiisa ku raasanayay waxaan ka codsanaynaa dadkan hadii maartay ras ay noqoto inaan anagoo wala jir ah aan isugu imaano moogi wax macnaa yacni oo talaabo la qaadi kara ma lahna anaga guddi ahaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan dib isugu noqono oo dawladdii anaga aan wala fadhiisano oo fadhi aan wala qaadano oo arintaas iida ah si fiican aan uga tashano ayaa maartay guddi ahaan go'aan ku gaarnay meeshana waan ku wala idinna dadka dhibaateysnaay oo maaragtay suuqa ku dhibaateysnaa meeshan way joogan dadkan horaan waxa la yiri meel baa la geeyay haddana meel looma hayo maalinkan la dumiyay hata wax qashinka naga qaadaan wayne anaga qashinka iska qaadnay ninkan hadda bucul meesha laga bedelay booska meesha joogo maalin hore ofiiska tan ooga baxa una dhahay anaga una hoos imaada suuqa dantiisu ay u taagan yahay ofiiska dadweynaha iskale maalin hore markaan meesha ugu tagnay asoo sabti ah ofiisku naga soo fiijiyay anagoo guddi ah guddi ahaan hata wuu ixtiraami waaye marka anaga waxyaalahaasiita waxaan u dulqaadan karna maha waxyaalahan socdaan si nidaam ah kuma socdaan dawladda waxaan codsanaynaa suuqa guddi buu leeyahay albaab buu leeyahay albaabku leeyahay waa in loo soo maro albaab buu leeyahay albaabka in loo soo maro in shortcut la soo galo anaga dooni mayno waxaan hadda suuqa waxay shaqo ka socon kartana ma leh shaqadan soonka markaa laga baxo inaan fadhi aan wala qaadan oon fadhiisano oo wax go'aan aan ku meel gaarno uma fiican dadweynaha in lagu ciyaarana dooni mayno dadweynaha waxa waaye maaragtay shalay way kusoo doorteen hadday shalay maanta kusoo doorteen kursi kuu fadhiiseen inaad ku ciyaarto xaq maaha taasna maaragtay sharciga ma qoraayo dadweynaha waa maaragtay waa kaalin weyn bay qaataan waa inay ayagana la xishmeeyo ofiiskan ku jira maaragtay dadkan ku ciyaari suurtagal ma noqonayso.